kulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa dhuuxa wararka qodobada ugu waaweyn tabinta xilligan idiin soo gudbinaynana waxaa qeybkaa madaxweynaha qaranka somalilan oo kulan degdega isugu yeeray saraakiisha ciidamada qalabka sida ee somalilan iyo xaalad degdega oo lagu soo rogay buurta gacan libaax haddaba maxaa la gudboon dhinacyadii mucaaradka ee beesha garxajis farriin culus oo mar kale hawada loo mariyey huwanta gobolka sool iyo dagaal culus oo loo diyaar garoobay wararkii ugu dambeeyey guud ahaanba xaaladda somalilan iyo deegaanadaas ayaannu halkan idinkugu soo gudbi doonaa dowladda soomaaliya oo diyaarisa awood ciidan oo dheeraada oo ku wajahan ceelbuur iyo gala hareer iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo si toosa ugu dhawaaqay wakhtiga rasmiga ee la bilaabaya dagaalkaas magaalada muqdisho oo martigelaysa howlgalladii ugu cuslaa e al-shabaab oo culays soo dul saarey caasimadda qodobada iyo kuwo kale goortan warintooda ayaanu gudageli doonaa u diyaargarooba mar kale ee iskusoo noqod wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale ayna tebintoodaaanbaqaadno kuw soo birbarta youtube dhooxa subiskaraebka saaro ka mid noqo saaxiibada nugu xiran goorkasta halkan waxaa idinkugusoo gudbi doonaa warar iyo warbixinno xog iyo xaqiiqu salaysan haddii aynu ku bilowno waxaa kulan degdega uu isugu yaaray madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan muuse biihi cabdi saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo taliyaashooda madaxweyne muuse biix cabdi oo yaritaanka saraakiisha ayaa qhuseysay laba ujeedo oo kale ah in xaala degdega lagu soo rogay buurta gacan libaah ee xiisada dagaal waayihii dambe ka taagnay kadib howlgallo culus oo ciidamada qaranka ay ka suliyeen iyo soo gabagabeynta guud ahaanba dhaqdhaqaaq iyo xoogaga beesha garxjis ee deegaankaasi abaabulka ka muday oo mucaaradka ay salka ka riixayeen hogaamiyaha qaranka somalilan muuse biih cabdi ayaa amar culus duldhigay saraakiisha ciidamada wuxuuna sheegay in loo baahan yahay xilligan in awood qaran lagu soo gabagabeeyo cidkasta oo dhaawacaysa nabadda xasiloonada iyo nolosha bulsho ee mudada lagu taamaya ee ka jirta deegaanada somalilan madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa shaaca ka qaaday dhinacyada abaabulka ka wada buurta gacan libaax ee beesha garaxjis magacooda ku abaabulan in ay tahay been abuur kooxo argixisaaas halka ka riixayaan wuxuuna shaaca ka qaaday ciidamada taliyaashooda in si deg dega loo soo afmeero guud ahaana gacanta lagu dhigo xubnaha salka ka riixaya somalilan waxay si weyn u fashilisay kooxaha mucaaradka xisbiyada hogaaminaya oo si weyn u abaabulaya xiisada buurta gacan libaax islamarkaana isku dayadii faysal cali waraabi iyo cabdiraxmaan ciro ayaa afka ciida loo diray halkaas oo mar kale ay doonayeen kadib fariimo iyo codad ay duubeen oo bulshada ay ku kicinayeen inay awood ciidan geeyaan ciidanka qaranka somalilan ayaa hariiriya deegaankaasi xaalad deg dega ayaana la geliyay buurta gacan libaax howlgallo culus ayaa socda sida saraakiisha ay la wadaageen madaxweynaha qaranka amarka culus ee la bixiyay saacada ka hor waa mid dhaboobay bulshadana waxaa la filayaa in laga dulqaado culeyska xiisadii deegaankaasi ka jiray ciidamo kala duwan oo qaranka ka socda ayaa deegaankaasi dhowr jaha kasoo galay saacadaha soo aadan ayaana warbaahinta loosoo bandhigi doonaa xubnaha muhiimka ee lagu raad jooga dhaawacooda iyo qaar kale oo bad qabo lana doonaya in gacanta si dhaqsaa lagu soo dhigo guddoomiyaha kooxahan is-abaabulo oo lagu magacaabo of wareen ayaa horey ciidanka qaranka dhaawac ugu geysteen ayaa markan lagu raad jooga iyadoo qaranka dhowaan warbaahinta usoo bandhigi doono isku dayada iyo abaabulka mucaaradka beesha garxjis ay ka wadeen deegaankaas ayaa si weyn loo fashiliyey go-aanada culus ee mas-uuliyiinta ugu sarreeyda qaranka iyo saraakiisha mar kale ay ajaangoyeen oo guud ahaanba nabadii gobolka dib lagu soo celinaya iyo soo gabagabeynta xiisada deegaankaasi ka jirtana waxay guulweyn u horseedi doontaa bulshada ku dhaqan ee gobolka saahil iyo deegaanada kale eey sameeyeen saameynta ku yeeshaen rabshadaha ay beeshaasi kicisay ciidamada qaranka somalilan ayaa dabaabaad koobka noocyadiisa kala duwan ku hareeriyey buurlibaax iyo xoogagii beesha garaxjis maleeshiyaadkaas ayaana la filaya sida ugu dhaqsiyaha badan in loosoo afmeero go-aanka madaxweyne muuse beehi cabdi waxa uu quseeyaa dardaaran dhowr jaha isagoo sheegay sidoo kale in si aad looga taxaduro dardergelinta howlgallada gobolka sool ka socdo marka ayna kasoo tagno buurlibax laas caanood waxaa lagu dejiyay saraajiyadii lagu qaban lahaa gobolkaasi kadib fashilkii weynaa ee hareeyey dhaqdhaqaaqii ciidamada ee la magac baxay hil hartiyo s c ee muddada dagaalka qaranka kula jiray deegana ka tirsan gobolka sool saacadihii lasoo dhaafay ciidamada somalilan ayaa ku guuleystay ina fashilayaan iskudayo kooxahaas ay sameynayeen waxaana lagala wareegay deegaano dhowra oo markii hore gacanta ugu jiray qaranka waxa uu dejiyey chiyye istiraajiyeed kasta oo lagu difaacaya dadka reer somalilan iyaga oo bad qabana looga ilaalinayo cadowa markaani u arka in ay burburiyaan jiritaanka qaranka muddada dheer naf iyo maal loosoo huray kulamada culus ee ka socday jidaha dagaalka gobolka sool iyo gooja cadde iyo goori tulo samakaab laas caanood oo mar kale lagu dejiyey qorshihii lagu qaban lahaa horjoogayaasha sare ee dhinacyada huwanta ah ayaa kusoo-aadeysa xili amar culus madaxda qaranka iyo saraakiisha ay kasoo baxeen oo guud ahaanba ku wajahan la dagaalanka nabadeedka kusoo xoogaysanaya deegaanada somalilan madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan ayaa sheegin beesha caalamka xilligan indhaha ku haysa waxaa ka jira somalilan hadii aan awood ciidan looga jawaabinna xasiloonid iyo nabada dib loo soo celin inay tahay mid saameyn sii yeelan karto ciidamadii ugu badnaa ee dowladda ee somalilan ayaa gobolada sool iyo saaxil ku kala sugan waxay bilaabeen howlgallo culus oo lagu soo afmeeraya dhaqdhaqaaqa labada dhinac deegaanadaasi ka kala wadaan wararkii ugu dambeeya caawa naga soo gaaraya gobolka sool ayaa warinaya in madaafyada noocyadeeda kala duwan fadhiyada xoogaga ee a c c iyo hiel harti ee huwanta ah ay kuleeyihiin duleedka magaalada laas canood lagu garaacay waxay tani dhabarjabin ku tahay in ay sii dagaalamaan dhinacyadan waxaana marba marka ka dambaysa deegaanadaasi gaarayso ciidamadii ugu badnaa oo fashiliya isku dayo qorshayaal ay doonayeen bulshada deegaanka in lagu dhaawaco tabinada wararka dambe ayaa idinkugu soo gudbi doonaa ee dhuuxa howlgalka gobolka sool iyo xaalada deg dega la geliya buurta gacanlibax qaybihii dhexe wararkeena ayaa daawanayseen kusoo barteena youtube ee dhuuxa markaana waxaa deegaanada galmudug lagu diyaariyay awooddii ciidan ee ugu badneed oo isugu jira militariga qeybahooda kala duwan iyo sidoo kale dadka deegaanka oo door wanaagsan ka qaadanaya howlgalka safaynta deegaanada shabaab ay bariga gobolkaasi ka joogaan ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu soo bandhigay deegaano kala duwan oo ka tirsan maamulka islamarkaana waxaa horkacaya xildhibaanada iyo saraakiisha deegaanadaasi maamulka galmudug u dhashay iyadoo lagu xoreynayo dhulka gobolada mudug iyo galgadood xiligan ay ka joogaan kooxda shabaab inkastoo madaxda ugu sareysa dalkao madaxweynaha uu qeyb ka yahay kusugan yihiin magaalada dhuusamareeb islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay uu kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo madaxweynaha galmudug mar kalena la isla meeldhigay xilliga rasmiga ee bilaabanaya dagaalkan safka ballaarana balse haatan laga warsugayo soo dhamaystirka awoodaha ciidan ee beelaha deegaanadaas ay ku kabayaan howlgalkan ayaa madaxweynuhu qaata go-aan culus oo ceelbuur iyo galhareeri saacadaha so-aadan ku wajahan diyaaradaha dhinaca duqeymaha ayaa loo fasaxa goob kasoooa-shabaab ay ku sugan yihiin in ay duqeeyaan taas oo horey maalmo ka hor magaalada ceel galhareeri lagu geysta duqeymo culus kooxdaasi al-shabaab waxaay bilaabeen kabixitaanka deegaano muhiima kadib awood dheeraada oo ciidamada dawladda ay dul saareen tilaabadan ayaa kusoo aadeysa xilli madaxda qaranka ay ka dhawaajiyeen inan dib loo soo no celin doonin ciidamada iyo madaxda haatan galmudug gaartay ilaa laga soo afjarayo deegaanada shabaab ay gobolladaasi ka haystaan ciidamadii ugu badnaa ayaa deegaanadaasi ku wajahaan saacadaha soo aadan ayaana la a filayaa inuu bilowdo dagaal saf ballaarana oo shabaab ceelbuur galhareere xiindheere xaga rey iyo deegaano kale oo badan oo gobolada mudug iyo galguduud deegaanada ay wadaagaan ka tirsan loga sifeynayo ugu dambeyntiina kooxda shabaab ayaa xilligan dagaal culus lagula jiraa magaalada muqdisho si aysan saameyn ugu yeelan lahayn amnigeeda shabaab waxay maanta dhowr fariisimo oo ciidamada dowlada ay ku lahaayeen duleedka magaalada muqdisho ay ku qaadeen weero culus oo khasaaro dhimishiyo dhaawac sababay waxaana tilaabadani imaaneysaa xili wejiga labaad ee dagaalka shabaab meel adag u marayo kooxda shabaab oo ku xoogan deegaanada ay wadaagaan gobolada shabeelada dhexe shabeelada hoose iyo banaadir ayaa awooda dheeraada soo bandhigaysa marba marka ka dambeyso o ay ku qorsheenayaan in amniga magaalada muqdisho ay wax weyn ugu dhibaan tabinta wararka xilligan dhuuxa inta ayaan kusoo afmeeranaa woad ku mahadsanta daawashada wararkeena mid lamida khayaaray intaa dib ugu kulmi doono nabadgelya sheer garey saaxiibadaeda la wadaag aragtideedana waa inoo muhiim faalada qayb toose kubatiga ayaad nagu reebi kartaa ma hasanadin